shiir jaraa-id oo ay magaalada hargaysa ku qabteen siyaasi ooto biixii caalim iyo khadar cismaan khatar budle ayaa waxay kaga hadleen sixir bararka dalka ka jira ee ay dawladda somalilan amarka ka soo saartay iyagoo sheegay inaanay shirikadda telesom qayb ka ahayn sixir bararkaasi dowladeennu waa saddexda golee dawladda ka tirsani saddexduba lacagta waxay ku qaataan dollar golaheenna wasiirrada waynu dhaqaannaa waa toddobaatan wasiir sidii uu sheegay brofesor samatr anuu welideemaan tirine waa toddobaatan labaatan baa reerahooda iyo caruurahoodu dalka joogaan kontaka kale dibadday ku maqanyii nin waliba markuu mushaaharka qaadanayo markaaba lacagta doollar buu ku baddashaa lacagtii doollar buu reerihiisii ugu dilaa madaxweyne labada golee kale iyaguna dollarbay ku qaataan cashuurii dollar baa lagu qaadayaa eirbortka dadkii ka soo degayay dollar baa laga qaadayaa kastamadii ka daran horta waxa weeye in dawladdu aaminto lacagtan laanta ah sharkadahan imanka maabeenkii dhoweyta laysku qaaday sharkadda tala soomoo kale haaf miliyan bay abaara ka bixisa saddex boqoloo kun oo biyo ah markaa qhiyaastayna biyay ku dhaamanaysaa dawladdii riyaalaasaaad ku jiray sixir bareer ma jirin deanigu ymka berbere kusocdo ada wadda gabiilabaan ka baxyaberberaan tegaya waxaaweye meelaan ahayn iyo sharkadahan ii daabiyo telsom labadaba waa lagu gefayaa iyagana gefkaa laga daayo marka shilinka somalilan la doonayo inuu qiime yeesho waa in dollarka iyo shilinkaba uu kontaroolo baamka dhexe dolarkii waxaa toos uga shaqaynaysa wasaaraddii maaliyaddo kantroolkiisi gacanta ku haysa baankii dhaxana ma maamulayo taasi waa ta keentay markaa in ay shilinka somalilan qiimo yeelan waayo adi maraykanka ma joogna waxaa weeyaan dowladdii somalilan waxaayd inay shilinka somalilan ku bixiso kandaraasyada ay bixinayso mushaaharaadka ay bixinayso iyo kay qaadaysaba intaba inay shilinka somalilan ku qaado ayaa waajib ku yahay afe maxamed cumar tar t vgy